suldaanka beesha maxamed suber suldaan maxamed yare cabdi oogle ayaa maanta kulan la qaatay waxgaradka cuqaasha iyo hogaanka beesha maxamed suwer ee ku dhaqan magaalada gaarisa si uu u siiyo warbixin shirkii ka dhacay kalaluud ee deegaanka wajeer kaasi oo waddada loogu xaarayay shirweyne la damacsan yahay inay beesha isugu yimaadaan islamarkaana uu suldaanka ku dhawaaqo dhowaan shirweynaha beesha ee la qorshaynaya ayaa muhiimadiisu tahay abaabul isku iy kahaqynta midnimadabhailaalintaiyo karaamada qabiilkaiyo haraftiisdhammaan maxamed saweer beelu joogaba waxaan u diraayaa salaan iyo hambalyo ka bacdi waxaa jirtaa maanta inaan shir yar ku qabannay guriga suldaanka maxamedyare cabdi ogle taas oo nugu marti qaaday inuu warbixin naga siiyo shirkii ka dhacay kalaluud ee maxamed saweyrka haridaa kadhow isugu imaadeenh

ixtiraamka dadka mas-uuliyiinta ah in la xtiraamo ay tahay waxaa dhamaantod waan abalngaitadhgwabano shirar kale ayaajira yagana kasodlaga abaabulayo gediga kale xududa oo suldan cabdulahi cali sakorisagawawarodnasoo gaara oyagana ladooikaqaybgalno marka meel kastoo aad joogtaanba dib u habeynta iyo dib us abaabulka